horta waxa weey waqti dheer aan soo galnay waxaan u soo galnaa umadu inay midowdo culimadu inay midowdo ayaan u soo galnay waxaan iga baxay markaan arkay qodobada la arkinayo markaan arkay sida la isku wahay ee loon yahay markaan arkay qof walba inuu diyaar u yahay inuu wadanka badbaadiyo dhamaanta la socota xaalkiisa hagaag daawadayaal wili doorka culimada maanta ka qayb galayayaasha weynaha labaad ee culimada Soomaaliyeed ee maalintii afraad lagu soo gabagabeeyay Muqdisho ayaynu ku gudajirnaa inta uu soo bilaaban shirka ayaynu la hadleynaa culimada si aanu u ogaano waxay ka filayaan bayaanka shirka ka soo baxayo waxaa soo dhaweynaya Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah mashaayikhda ka qayb galaya shirka soo dhawow isla markaas ku soo dhawow Dawson TV maanta shirka lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho halkaad kaga timaaday bayaanka soo baxayo sidaad u aragto iyo wixii kaaga baxay intii aad joogtay ma sha Allah horta shirka waa hambalyeenaya dhamaan inta ka soo qabqaabisan waa hambalyeenaya gudiga qabanta shirka madaxweynaha dhamaan dawladda inta soo qabqaabisan waa hambalyeenaya waana salaamayaa halkan ka salaamayaa sida gudoomiyahan gudiga qabqaabada Sheekh Aadam Yuusuf Yare dhammaan marka waxaan hadaan u gudbo shirka muhiimka su'aasha ay weydiisay shirka waxaan rajaynayaa inuu najaxo aniga waxaan ka imid Sweden dalka dibadda saan ka imid Sweden waxaan leeyahay marka waxaan rajaynayaa shirka inuu najaxo sababtoo ah waxaan u leeyahay waxaan maanta la isugu yimid laga hadlayo waxa weeye midnimada culimadooyinka Soomaaliyeed hadday timaado culimadooyinka Soomaaliyeed midnimadeedana waxaa midnimo qaadanaya iyagana oo nabad noqonaya oo midoobaya ummadda Soomaaliyeed waayo culimadu waa indhaha ummadda sidaa darteed maanta waa maanta ugu dambeysay saan rajaynayo oo la soo gabagabayn doono waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo waxa muhiim ah oo aad u wanaagsan oo ummaddu ay ku faraxdo oo lagu naalado oo ay waddanka nabad kaga dhalato insha Allah way safar dheer u soo gashay si aad shirkan kaga qayb gasho marka intii aad joogtay wixii kaaga baxay iyo safarkii aad soo gashay maxaa bulshadu ugu sawiri kartaa horta waxa weeye waqti dheer aan soo galnay waxaan u soo galnaa ummadu inay midowdo culimadu inay midowdo ayaan u soo galnay waxaan iga baxay markaan arkay qodobada la arkinayo markaan arkay sida la isku wahay ee loon yahay markaan arkay qof walba inuu diyaar u yahay inuu wadanka badbaadiyo dhamaanta la socota xaalkiisa waxaan arkay in ay ka go'an tahay culimada inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed.